aad inaga daawanaysaan waa mar kale iyo barnaamijkii toddobaadka iyo daacad barnaamijka toddobaadkii daacadna qodobadan idinkugu heena waxaa ka mid ah taariikhda ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SOL xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa dhawaan booqasho ku tagay dalka Soomaaliya إفراء أحمد وأهل قبل الصومالية ونور الله يسحبوا من الصومالية أيام كوجل سد بلاد عالمية هي ومن في أفريقيا نعم بحبلارن ولو قصة ورجيدة دلك كفر أفريقيا دبعتها يكون هيان كان أحسن الصومالية يكون دخل دلك أسي أيام لو قبتي تفارض الصاد أفريقيا يكون هذا هاي دلك إنجليزكا حفلة ميرا وساعدت بدون هذا يسكت بده شيء مروج واتح داوديال برنامجkeena toddobaadkii daacad waxaan ku soo qaadanaynaa qodobka ugu horeeya aan rabnaa inaan daafur ugu dhigno waa taariikhda ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SOL wadanka markii hore isticmaar baa joogay Talyaani ah isticmaarkaas oo muddo 50 sano ah wadanka haystay isticmaarkaas oo u diiday Soomaalida xorriyadda qol u diiday استعمار كاسو dadka Soomaaliya oo ogolayn inay shir suubiyaan ama isu yimaadaan kii dhinta waa la duubahay kii hadda sakaraadana hadda Ilaahay baa ka kicinayay waxaan u eegnay ma jirin isbitaaladana lama geyn jirin wax isbitaal la geyn jiray ma jirto wax loo nixi jiray ma jirto muraadkoodu wax kala ma hayna dadku ha arko wax xun in la diidi karo waxa xun in dhibaato loo mari karo diideed in lagu dhiman karo annagu lacag ma lahayn oo cilmi ma lahayn oo wax dawlada caawiya ma jiro idinku lacag way ka baato marka sarooda noqotay caalimka haddana caalimka annagu caalimna leeyahay ma caalim wax weydiisan jiray ma jirin هدي العكس اللي هذي أو تعليمتي اللي هذي أو هدي لكل عالم كيوهي اللي هذي أو الرص اللي قوي هذا هو كثر كان دواقيا لكل الدنيا ليكو ديدين الله يودي دواقيا لكل الدنيا ليكو ديدين waxaan maanta kale ay tahay maalin kuween dhammaan Soomaalida meel walba ay joogan waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay mar kale u istaagaan inay ku soo celiyaan wadanka sidii uu ahaan jiray xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa dhawaan booqasho ku tagay dalka Soomaaliya I also wanted to take the opportunity to talk to you, the people of Somalia. More than 20 years ago, the United States was forced to pull back from your country. Now we're returning in collaboration with the international community and bearing high hopes, but also mixed with ongoing concerns. My brief waxa ay booqashadiisa noqotay mid aan horey loo shaacin imaatinkiisa balse John Kerry ayaa noqonaya xogahayii ugu horeeyay ee Mareykanka ah tagay magaalada Muqdisho muddo 25 sano kadib taasoo dawladda Soomaaliya u noqonaysa guulaha ay ka gaartay dhinaca xiriirka caalamiga ah tan iyo Mareykanka John Kerry ayaa shir albaabada u xiran yahay la qaatay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo markaa ka wada hadlay sidii ciidamada Soomaaliya loo taageeri lahaa iyo waliba in safaaradihii Mareykanka ay ku lahayd Soomaaliya dib loo furi doono إفراء أحمد وأهل قبل Soomaaliyeed ونولى ليس حقوق haweenka Soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay bilada caalamiga ah ee Women for Africa إفراء waa gabar aad u daayar isla markaana ka timid wadanka Soomaaliya Women for Africa oo lagu qabtay magaalada tan London and the winner is Ifra. Yes! Yes!
banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda Koonfur Afrika dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalkooda ayaa waxaa ka dhacay safaaradda South Africa ee ku leedahay magaalada London. Banaanbaxani ayaa waxaa isugu soo baxay dhammaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska iyagoo halkaasi shucuurtooda ku muujiyay. Maraan goobtaasi gaaray ayaan waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadkii soo qaban qaabiyay iyo sidoo kale waxaan weydiiyay dadkii halkaasi ku sugnaa bal shucuurtooda sida ay tahay iyo Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. magacayga waa Cumar Soomaali weyn waxaan ku jirnay guddiga qaban qaabada waxaan isku xil saarnay aniga iyo walaalkay Hiirad iyo walaalkayga kale asxaab badan maarata waxaan meeshan u imaanay maanta wax kala maahan sawirkan idin muuqda dhiigga walaalkayga Soomaaliga ah la daadinaya ayaan meeshan u imaanay waxaan u soo jeednay ilaa iyo 5 maalmood safaaradda waa ku noqonaynay warqado inay ayaga maarata inay yiraahdaan waa idin qaabilayna booliiska waxay nagu qaadatay 3 weeks kala soo dhaafay waan sameeyay mudaraadkan laakiin dad kale oo walaalaheena Afrikaan baa sameynayay marka in aad baan uga xunnahay waa la qaybsanaynaa dhiigooda ku daatay waa la qaybsanaynaa waan u xumaanaynaa waxaan ka codsanayaa my government madaxdeeda waddanka waxaan ka codsanayaa in ay dadkaas wax u qabtaan ay ka soo kaxeeyaan meesha maarata annagana waan u diiranaynaa waan u gurmanaynaa waan soo dhaweynaynaa mudaharaadka waxaan halkaa message uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan halkaa message uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto wixii dhig loo kaca ma ahan Soomaali inteenan meesha joogto in ka badan ayaa jirto maanta tan South Africa nagu sameynayso qof kasta oo Soomaali oo damiir leh waa wax laga danqado ma fahamtay dawladdeena waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo xoog ay ka qaado ma aha inay iska dhagatirto ma ahan ummadda Soomaaliyeed waxay dawlad ugu tahay waxay magac ugu tahay ummadda Soomaaliyeed inay caawiso ma aha inay meel iska fariyo kursi waxba ma tarayo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadana haysato aan ka baxno oo gacmaha isqabsano Soomaali one inaan noqono ma ahan in maalin walba geedaha hoostiisa ku disho dadkeena la baabi'iyo waxaan aad iyo aad uga xumahay damiir la'aanta ummadda Soomaaliyeed ay haysato maanta waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaan ummadda dariska nala oo naga dhigatay budgetka hilibka meelaha lagu qasho waxaan aad iyo aad uga xumahay inay ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan calamada xun ee uraya ee meelaha gobolaysi iyo bakti ka wadaan ay joojiyaan waxaan la hadlaa aniga dawladda Soomaaliya waa inay ka hadashaa dhibka ka jira South Africa ma aha dawladda Soomaaliya uma aha Soomaaliya u tahay dawlad uma aha only inay waddanka dhexdiisa joogaan waa meel walba ay Soomaali joogto ka yihiin dawlad waa inay ka hadlaan si dadkana uga dhiidiyeen hal qof hal xildhibaan ma laga haayo oo ka hadla dhibka Soomaaliya ka jira South Africa hal gudoomiyaha degmada xataa ma una ka hadlin Soomaali dawladeeda dawlad maaha mana taageersanin mana rabno waa inay ka hadlaan Soomaali dhibka meel walba uu ka jiro South Africa dadka lagu dilaa waa Soomaali Shame on you South Africa Shame on you Shame on you South Africa rahmatullahi wa barakaatuh halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga degan South Africa waxaan kaloo ka salaamayaa walaalahayga degan magaalada Kenya Nairobi iyo kulli dhamaan inta Soomaalida dhan ilaa Yemen ayaan ka salaamayaa Ilaahay dhibka Soomaalida haysta Allah ka qaado waxaan aad uga sii xumahay dadka South Africa seefta la dhacay iyo baankada iyaga Allah ka baxsho dadiin martiyaho deganaa dhulkiini disheenood gowracdeen hilibkoodii dubateen daris malaha addoommadu haddii hay na dooxeen dabna nagu shidayaan damiiryeesha dadkaygow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaaliya tooso waa tahay daawadayaal ugu dambeyntii barnaamijkeena toddobaadkii daacadna waxaan ku soo qaadan doonaa xaflad meher ah oo saacado gudahooda isku bedeshay murugo warbixintaani ayaa waxaa inoo soo diriyay qoraa Xaji Tahriib oo ku sugan dalkan Koonfur Afrika oo arintaani u dhundaleelay xaalkan oo wajigabax ku soo gabagaboobay arintan ayaa gudaha Soomaaliya ka dhacday iyadoo lagu kala dareeray xafladan meherka oo la rabay in la isugu mehriyo wiil loo doonay mid kamid ah gabdhaha xaafadda ay isla degan yihiin xilli odayaasha labada dhinac isa soo hor fariistay lana rabay inuu meherkan dhaco ayay gabadhii sheegtay dahab fara badan oo uusan awoodin bixitaankiisa
ha yeeshee odayaashii oo gabadha la hadlay ayaa ka diiday inay kasoo dabacdo go-aankan adag ay qaadatay. Gabadhan ayaa la sheegay in shuruudahaasi ay gabaad kaga dhiganaysay diidmo ay diidan tahay wiilka iyo gabadha ayaa la sheegay in wax xiriir jecel ah uusan ka dhaxaynin marka laga reebo labada reer ay ka dhasheen oo isu doonay. hase yeeshee isu doonistaasi ayaa habeennimadii xalay ahayd fashilantay kadib markii gabadhu shuruud adag ay ku xirtay wiilkaasi in la rabay lagu meheriyo. arrintaani ayaa buuq dhalisay kadib markii labada family ay ka doodeen in cabaar ah oo la rabay in arrintaani la xaliyo ayaa u suurageli weysay inay isku soo dhawaadaan, halkaasina ayaa lagu kala dareeray. arrintaani ayaa waxaa noo soo gudbiyey qoraaga weyn ee Xaji Tahriib ee ku sugan dalkan Koonfur Afrika. guud ahaan daawadayaal barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. barnaamijkan dhanka kaamirada farsamada ayaa waxaa isku soo dabariday waa Maxamed Deko, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. intaan ku kulmayna toddobaadkiisa xiga waxaan idinkaga tegayaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.